horta marka hore anigu waxaan joogaa dhulka soomaaliya dhulka soomaaliyeed waa ku dhib laahay ma ka maan jumin haddaan soomaali u tihi orright waxaa sax ka dhigay etoobiya kaga u gudba waxaa sax ka dhigay ee xaaraan ka dhigay ninka soomaaliya soomaali u taga ee mucaaradad la gala ee ciidamo ku urursada taasi waa mid ila layaab leh ta labaad wasiirka gaashaandhigga argeysa waa anigii waa inagii saragnay yufle iyo kalmac dhexdooda waa anigii kugu qabtay anigoo ixtiraamaya beesha warsangeli waa anigii ku hor iskaor ina kaahin baan doonayay intaan kuuli intaasay ahayd iman kale anigu warsangeli waxba odhan maayo waxna u geysan maayo dhulka iyo deegaantuba waa naga dhexaysaa adiguna dhulkayagii waad soo martay aan deganayn aniguna waa dhex maraa waxna uma geysto waxba uma geysto waayo dhulkaa naga dhexaya deegaantu waa naga dhexaysaa dhulka aad soo marto ee u soo marto markaad ka timaado hargeysa cid baa leh beeraa leh dadkuna u aqoliyo askarta waxba odhan maayo soconaysa waayo waa askartaydii dulmigun baa lagu iftiiminaya dadkaa markii aan dhex maray abaar iyo biyalaan baa haysatay caalamkana waanu sheegay dagaal kuma tegin dagaal dagaal kuma tegin waa taasoo ciidamo lagu soo raray orright intaa ka bacdi wasiirka waxaan leeyahay markaad warsangeli waxu qabato aad saraashkiisha warsangeli famos ka dhigto ee kalama digto kuwa muuse biixi ayaan kula hadlaya doono haddii aan la yidhaaho waayo sababtoo ah ina macalin iyo cabdirasaaq bad horgalla ka soo dhigtay oo aan baabuur ahayn xuseen dheere aan ogaa oo guutada 93aad haysa xayil aan ogahay wuxuu ku guuro ciidanka aan ogahay inay dabeera ku dhaansadaan markaad u qabato iyaga ayaad uga sii noqon doonta hadaalaya kana turjumi doontaa arrimahooda intaasina waa intaa beesha warsageli waxaan leeyahay anigu horseedu ma yihi dagaal horseedu ma yihi beesha warsangelina waxba igama haysato lana dagaalami maayo waxna u geysan maayo ninka la dagaalamaya waa ninka maanta intuu soo dhoobay ciidan yube tigni ka soo dhoobay dawadiisa soo qaatay dul fadhiya yaa keenay dhibaatada isagaa keenay dulmi weeye abaar baa haysato iskuullo ma leh mch ma leh arrimaha bulshaday faaq ka yihiin haddana wuxuu doonaya inuu xoog ku qabsado dhici mayso annagoo la degan dowladda puntland waajibkay qaadato maanu ka qaadan doonaa haddii alla yaho insha allah tay ka qaadato maanu ka qaadan doonaa dad baa waxay ku noolaanaynaaloonayaan waa isaaq waa kan wax isaaq la yidhaha ma jiraan cooperation weye iskaashi weye haddii isaaq jiro maamulka loo sinaan lahaa cadaaladda loo sinaan lahaa ummadda o dhan baa sinaan lahayd qoladu waa wax jira shucaa'iman wa qabaa'ilan tacaarafu baa ilaahay yidhi waa wax laysku yaqaana aniga caruurtaada waa isnaqaana laakiin wax isaaq la yidhaha ma jiraan soomaaligu waa soomaali sinjiyado diintu waa diintii islaamka dhulku waa dhulkii soomaaliyeed iyagaanu la joognaa waana ka dhigac dagaalami doono haddii aan la yidhaaho dhulkan annagaa naqaan iyo waddooyinka laga galo wixii laga dhexlaa la heli doono taasina waa intaa ininka yara ceergaabo jooga ee ku dhashay coodinle faysal cabdi bootan isnaqaane waa isnaqaan xiniyahaagi diwa maanta waa kugu jira haddii aan la yidhaho ceergaabana waa ceergaabo gudahay kaaga qarxi doontaa wallahi lixda gobol bay ka qarxaysaa ee billaahi atullah haddaanay ka qarxin anigaan in ahayn
هذا يا بارك دون هذا يا إذا أرغى تانو كايجي ودكتور مانو والبونو يمدو وين ماذا يجي حياك دون تقاديد كوالك دوبن لنا عيك دوبن جيك دك هدي أن لوغو نقول ميشي وحلارك دون طلابة تاكي بجلين جبهة دون ميلو البوي توقتا ولو يدي أن نحسي سكاين سيبو هذا وحن ليه الله تلعسنا ويدوه خير الله سعانوك تردانا كان سيني يا وحوي فارق ويمانت طلابة هلا قادو متكوها بنا هلا قادو ولي بس راكيشي وحن ليه متكوها بنا هلا قادو هلا سكعشو وحا وحا هذا الشيء إمو غتبرك جبوتي عن مكرون قو أركي ما أمار هو المكرون ملعويني فرنسيسك وحا إمو غتنيسو قلتي يوبي وميستيه وصولاني رسوكري تاريخ دو قبا قفني يا بيراء أخ مقال كذي أي علم موي ولو أنا أنا جوبين وقت جاس لكن بمسكح لي ده جاس وكايس وحيه نمك هوا قوي يهري سفر يوم مسبب له بانك قوي لهي نمك فكر يوم إلا كعب كعب هرك عدة بميسيا مكايدو معنا هوضو وتاغي هاي بميسيا Somalia هنا هرك عام وعلى تايدين عدين يسو أنا جود بيك سقاب سكين يا سوماليا هل كي أي مرن نروي أنت كده جيني وحي هيدي جيني وما تو سوماليا وأموغت هذا بابا حلي هاي كل يا سقاب أو سقاش يا كودي هالشيء كي جب هذه USC يا SNM أي قلال من قدو أيا كسر إثيوبيا حقوقنا عندي أنا وهاي ودري سيرنا عندي حقوقنا وأنا ويقطع هاي وعن لنا هاي جودلان هكان كذا والله الله يعلم وعن لنا هاي جودلان هكان كذا محمود عبد عمر كولومبي أيا وحا وفرين وأدري هوغان كسر بنتلان غراهان مدحوينة بنتلان سعيد عبد الله دني وحقوق باقي إن أوتغو قبل كسناغا أون استاغو الدفاع قبل كاسي وليبا سعود صور ما تنا وعلى هنا تتسناك أنا بقول هو أنا عم سنين سنة كده تجيشه وكل يوم قبل بي عبد الرحمن جبرتي أو أي تاي مير عليك نقول بس هو رم وقطع ولا مقطع يعني قال مير عليك من يوم مقطع أو كرام يو أكام عليه وما تنا فوق نحنا دبك إجال كده أنا حبيب واه بالوها يستعين إنتاج سناكل وعليه هاي بالحوين الدني مقال كان هذا يرد بحسي مقال كون أكثر من في هرك عبدك على تك سناك تك تك ودفاع ولا جاي على كتره ذاك بطلان دجال عليه وهو ريان قبل هذا شارك عه سيد قال ككركام هيلا سناك يا بري وعلى استعداد اهل اه او وداغو وحيدة وداغان لكن ان اي ثلاثة وداغان مالو هيستي مقال هذا اي مقال عراء او كركار هيلا فقال او اهل يا سناك يا بري او اعارقو هيسو وعلى استعداد مقال تبدل المقال حسن هيكل ورباهين تدلشر بوساسو كوسالاد مدرا وزير هلكا سالاد وحو ديارة عيدا تابركا كجرا اوكا كومن عيدا كبريسكا يا عيدا كامكاليشنكا يا سلاك الحيقانكا عيدا كبريسكا او تابركا الى ما استي ولا ديارة الى نحنو
وزير كوحيغينكا وزارة الرماها قدها السومالة ويوهلين ايان تلياشا عدمدا بوليسكا يلعان تسودال ايا سيوة تشير اهدوكسيكا توبر هذا دقمدا مرديرا وقفري توبر عطبياكا ترسال عدمدا بوليسكا يكوبا لان تسودال كا وقوري وحال كاسيكا اللي تلياها دوكسيكا توبر هذا دقمدا مرديرا عد علي حي عدي آنكا ورمع عيدا كاني وحي اسيقو تيران ديبار مزيكا وكا كوبان يهي قودهان ان متقان ناي ان عيدان كتمريد السومالة نورن een maanta waxaan halkan ma taqaanaa ay ku barteen duruus fara badan oo ay ka mid yihiin hoggaaminta iyo maamulka iyo maareynta saraakiil xigeenku sida in la socono waa coordinationka ama cid xiriirisa ciidanka iyo saraakiisha sare la'aantoodna ciidan ma shaqayn karo hadii aanay jirin run ahaantii markaan halkan ma taqaanaa ciidankan ka warbixiyo dhinacna macallimiin bay ka ahaayeen oran karaa wax badan ayay faa'iideysteen waayo ninku marka ummada ka soo shaqeeyo ciidanka uu fiilka ku soo jiro waxa uu baahan yahay refreshment in dib loo ma taqaanay cusboonaysiyo maskaxdiisana dib loo dhiso sidoo kale waxa isaguna halkaasii ka hadlay hoggaanka tababarada ciidamada booliska Soomaaliland Ibrahim Cabdi Haaji iskuul muxuu yahay dugsiga sare ee Maldheera waa beertii ama warshadii aqoonta ciidanka beertii ama warshadii laga soo abqaalayay ka soo baxaysay aqoonta ciidanka ilaa intuu jiray ciidanku ma dhaqmeen haddaan aqoontaas weheelinayn oo aanay ku shaqeynayn geesta kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha laanta socdaalka Soomaaliland sirriye guuto Dayib Cismaan Caalim iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sirriye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan oo iyaguna halkaasi kula dardaarmay dhalinyarada maanta loo furay tababarkani ragii booliska ku magac yeeshay ama ku taariikh yeeshay dugsiga ay ka soo baxeen maantana idinka ayaa nasiib u helay inaan barkiina ka qalin jibinayaan barkiina cilmigii u furmaayo oo loo bilaabayo ciidan weynaha sharafta mudan waa xaqiiq nabadgelyada dalka ka haysaan in hore loogu seexday oo aynu kaga duwanahay sidaa uu guddoomiyuhu sheegayey geeska afrika meelo badan oo ka mid ah baxay dhammaan tayaasha jumhuuriyadda iyo saldhigyada jumhuuriyadda Soomaaliland tan qorshe kale ayay ahayd oon uga dalleenahay in saraakiil xigeenadu ay hoggaaminta hoose ee ciidanka maadaama ay xarig u dhexeeyeen ay ku bartaan maanta oo ay bishu tahay 13-aad mudane wasiir halkan waxaa loogu xirayaa xubnaha saraakiil xigeenka sidoo kale dafcadda 20-aad waxaa tababar aad u furi doontaa ciidan ku soo biiray ciidanka booliiska oo dhalinyaro ah iyo ciidanka immigration-ka oo saraakiil xigeen ah aad iyo aadnaan u soo dhaweynayno waxaana leeyahay dugsigu waa dugsigiinnii waayo police iyo immigration waa hal mid weyn ugu dambeyn waxa hadalka soo afmeeray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Muuse Diiriye Soomaalidu waxay tiraahdaa in lagu seexdo wax seexan hadalada halka raggan idinka yidhi raggiidan hor joogay idin yidhi maaha hadal ciyaara runtii waxaad tihiin ciddii lagu seexanayay ee lagu soo toosayay heeganka hadhiyo habeenba u ahayd ummadan in badan oo dadkeenna hoo shaqaysanaysaa xilliga ay doonaan bay seexdaan xilliga ay doonaanna way soo toosaan may idin kuwaa waxaa u shaqaynaysaan ummadda oo adeegaysa iyagaa isku haysaan oo kala haysaan waxa loo baahan yahay waynu ogsoonahay waxa hareeraheenna ka socda isu sheegi maynaanu malaynayaa taa waa tala idiin tababarayo waa intaa usoo shaqaynaysay intii soo shaqaynaysay inta dambana loo tababarayo waxaad tihiin ummaddan cidda ay ulanayso ee ay ka sugayso inay dhibaatooyinka hareeraheenna ka socda ilaaha baa inaga ilaalin kare ay ilaalisaan oo ugu soo jeedaan Najib Cabdillaahi Hawla Telefishan Caalamiga Bulsho magaalada